shirkadaha Somtel iyo Dahabshiil ayaa magaalada Lascaanood ka daahfuray adeega cusub ee dahab kaasoo la filayo in ay si weyn ugu diirsadaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi sida warbixintani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdikariin Olol munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay laguna daafurayo adeega cusub ee shirkadda Somtel iyo Dahabshiil oo loogu magacdaray ee dahab ayaa lagu qabtay oo hotel mustaqbal ee magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan bahalduurka iyo waxgaradka culimaadooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka gobolka Sool iyo kan degmada. Ugu horreyn halkaasi laga sheekeeyay adeegaasi iyo faa'iidada uu yeelan doono bulshada. Waxaan halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil iyo Somtel waxayna si weyn bulshada ugu sharaxeen adeegana faa'iidadu yeelan doono. Maanta waxaynu daahfuraynaa barnaamijka e-dahab oo ah mobile money transfer oo laga furi doono degaano badan maanta min low yaacado ilaa Lascaanood xarumaha Dahabshiil iyo Somtel. Horay waxaa loo furay e-dahab tobanaadadii 2014 ka sanadkii markay naga dhammaaday wuuna shaqaynayay, laakiin maanta loo cayimay in deegaanadaas oo dhan laga daafuro. Waa rajiistar horaa loo rajiistar gareeyay deegaanada hadii sheegay ilaa 100,000 oo qof baa laga rajiistar gareeyay oo hadda isticmaala 100 xarumood oo Somtel iyo Dahabshiil isugu jirana adeeggaasi waa laga helayaa. Waxaa kaloo loo isticmaalayaa oo runtii wax weyn ka taraya partner companies-ka Dahabshiil la shaqeeya ee ay wada xidhiidhaan ee hay'adaha noqoto ama institutions-ka waxbarashada ama caafimaadka ama ee dadku bulshada ay adeegsato ha noqoto. Waxaanu siin doonaa wax la yiraahdo payroll service oo ka caawin doona matalan kambani ama hay-ad ama shaqaale 100 qof ama 200 qof ama hay-ad 1,000 qof rabta inay wax siiso ayaa isticmaalaysa adeegan. Ayaa sidoo kale waxaa dadka loogu sharaxay inay lacagooda moobaylka ku kaydsan karaan kana qaadan karaan goob kasta oo ay akoonnada Dahabshiil ku leeyihiin waxna ku iibsan karaan, sidoo kalena ay kaga raysan karaan inay saf dhaar u galaan xilliyada mashquulka yihiin xarumaha Dahabshiil, lacagahoodana ay si toos ugu adeegsan karaan e-dahab. Waxqabad iyo horumar iyo cidna weydiin maayo, laakiin meel dhaqaale ayaa looga gacanta wax lagu hayo. Ma ku khasban yihiin inaan wax weydiino iyo waxaan ka rajaynayaa inaan noo dhowaan nuulaan doonaan inaan ka heli doono tasiilaad. Marka qolada Dahabshiil waxaan leeyahay kolay waqooyiga marka joogtaan aad iyo aad baad barnaamijyada marka TV-da aanu daawanaado fulisaane gobolkana bal si fiican ha loo eego oo waxa la yiraahdo horumarkiisa aad iyo aad idinkuna ugu dadaala. Anana shirkadaanu dawo shaqeynaado laftigayow diyaar baanu u nahay in la yiraahdo maxaad ku soo celisaan gobolkana lala xisaabtaba haddayna la xisaabtabin cid kasta oo gobolkeena joogta oo waxa la yiraahdo wax ka qabsanaysana waxaad moodaa mujaal badan oo ah aan la sii hadallahay ma yaalo. Waxa uu kaliyaho anigu hadda aan ma aragtay kolay aad uga fahmay awal badee waktaa shirkadu way ka shaqaysatay lacagta oo ama ha kayso ama xawaalada ku siiso barnaamijka mobeelka ee qofku wixii si jeerka ku qaadanayo baa ma aragtay ee soo siiyaaday. Waxa weeye kambanigani wuxuu ka mid yahay kambaniyaasha kale ee magaalada ka shaqeeya ee ama ganacsiga qulibu ka mid yahay. Waxaynu u baahannahay in aynu la xisaabtanno oo maadaama shacabkii iyo dadkii ganacsigii iyagu ay u hayaan in ay waxa weeye xisaabtooda noqoto inay wax soo celiyaan. Taa waa laga hadlay wax badan oo runtii ay qabteenna waa jirta. Xagga kalena waxaa loo baahan yahay
هذه إلكتريك هال هاي هذه بيا هال هاي هذه غراس كلا هال هاي إنكم تشي كلا سيب بديو وشال تشوفوا يمادو وما دا يا دين سيد كشوف شركة أما سيرفيس كإيدهاب جوجل كسول إن شاء الله تعالى وفرين ساكن قبل أبو وأنا متعفر وحقبتك يهرمركو ويكون لي هاي هرمرك غراسية مرك غراسية هرمرو wax soo saaro ayaa horumarka bulshada horumaraa munaasabadan ayaa waxay ahayd mid si weyn dadweynaha halkaas loogu qaybiyay calaamado iyo kaarar kala duwan sidoo kale ay ku xirdhan yihiin calaamada ee dahab shirkada Somtel iyo Daabshiil ay soo kordhiyeen Abdulkariin Nolol Somali Channel magaalada Lascaanood